waddanka waxa ka jira abaaro baahsan oo kulul oo soo noqnoqday. Xilli roobaadadii way yaraadeen, sanadkii dhaweyd mar keliya baa roob da'ay, gugii buu da'ay, gugii kale dayrtii lama helin, gugii kalena ma dhowa. Biyo la'aan baa jirta oo baad la'aan baa jirta oo dadkiiyo dunyadiiba culays weyn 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 baa saaran. Haddii aynaan u gurmanna arrintaas waxay yeelanaysaa saameyn aynaan magaranaysaa. Kasoo waqsan Ilaahay, waxaynu ka baryannaa inuu Ilaahay raxmadiisa inoo soo dedejiyo, inoo shubo. Laakiin waxaynu u baahannahay ku talagal iyo qorshe iyo dadaal iyo damqasha loo baahan yahay. Cid walba arrintaa waanu gaarsiinaynaa. Dee hadhow tooyaan la odhanin magaranaysaa, annaga awooddayadu waa ku dhawaaqistaa. Wixii kale aanu qaban karnana waanu qabanaynaa. Waxaan halkan baa uga diraynaa xukuumadda Soomaaliland oo aan leenahay haddaan nahay xildhibaanadii gobolka Togdheer, dhulkii waxaa ka taagan abaaro, booyadihii shicibka iyo booyad kaloo la hayay wax waliba gaari waaye, ku filan waaye, xoolihii dadkiiba waa haraadayn. Ilaahay baanu takabaraynaa haraadka inuu naga soo biiyo. Laakiin waxaanu si mug iyo miisaan laydinka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado oo booyadaha waddanka wixii noo yaalla la isticmaalo. Waxaa la yidhi dhicisku inta muddada loo soo sudo ka baktiyaa. Intii hay-ado iyo meelo kale aanu wareegi lahayn waar waxa aynu hayno ee geerishada iyo gawaadhida inoo taagan iyo waxaynu magaalooyinkeenna iyo gobolkeenna ka helayno in la wada dhaqaajiyo, laysugu tago. Waxaa loo baahan yahay riyagii waa inoo qodan yihiin, ceelal waa la hayaa, waa booyadihii gaadhsiin lahaa iyo shidaalkiin baa loo baahan yahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo aan guddida abaaraha ka codsanaynaa oo aanu hay-addan qaabilsan abaaraha ka codsanaynaa in ay 30 booyadood oo degdeg ah, 30 booyadood oo yaryar iyo waaweyn oo degdeg ah in gobolkii lala gaadho, in dhammaan gobolku waa raadin abaar baa culus baa haysata, in loo gurmado oo aan laga dhagaadkaan, oo maanta iyo berita iyo wixii ku siman deen la gaadho. Mid wiil qaadanaysa maaha, mid shan cishadib u dhici karta maaha. Galabta wixii lahayaa la dhaqaajiyo, galabta wixii lahayo ee booyada ha la dhaqaajiyo. Waxaan kaloo ka cusaynaa qolada ganacsatada iyo tujaarta waddanka inaanay iyaguna dowlad ku hallaynin. Nin walba booyad iyo 2 iyo 3 waa leeyahay, wixii shidaal lagu shubi karo ha la dhaqaajiyo. Dhammaan dadka abaarta ha lala gaadho. Gobolka Togdheer waxaan u maleynaya waa gobolka imika abaartu ugu saameynta badan tahay. Soo samaynay iyo socod aan soo marnay guud ahaan gobolka Togdheer abaartaasi way camimtay, guud ahaana waddanka oo dhan way haysaa oo waa midaysan tahay. Marka waxaanu baaq u diraynaa haddaanu nahay xildhibaanadii qaranka, waxaanu u diraynaa baaq nin kasta oo arrintaas wax ka qaban kara. Ay ugu horeyso dowladdeennu oo ay kolay talagal iyo risaay soo samaysay, waxaan ku xijinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaanu ku xijinaynaa qurbajooga iyo dadkii Ilaahay wax siiyey, waxaanu ku xijinaynaa tijaarta. Waxaanu soo jeedinaynaa haddii aanu nahay xildhibaanadii qaranka, gaar ahaan xildhibaanadii Togdheer, gobolka Togdheer waxa uu ku furan yahay miyi aad u ballaadhan oo ilaa hawd ah, waa laga soo guuraa, reer miyigu way soo guuraan, waxay isugu yimaadaan gudaha, mana helaan biyo ka sokeeya burcaya agagaarkeeda markay biyo u baahdaan, ma haystaan gaadiid, ma haystaan hanti ku filan, xoolahooduna waqtigan oo kale wax uguma jiraan. Xaaladdu waxay taagan tahay geeri iyo nolol. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku guubaabeynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqada leh sida wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaarad kasta oo ay khusayso in maanta xoogga la saaro sidii loo badbaadin lahaa dadkeenna iyo dunyadeenna oo ahaa kuwa ay nolosheennu ku tiirsan tahay. Waxaanu diraynaa qayladhaan aad iyo aad u dheer. Waxaa ka jirta gobolka abaar aad u xun. Waxa weeyaan wax la sii eegan karayana maaha, dad iyo dunyaba halis bay ku jiraan. Waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda, gaar ahaan guddiga abaaraha, inay wixii tamartooda ah ay qabtaan oo ay dhaqaaqaan. Maaha wax la sii eegan karayo. Miisaaniyaddii waanu sii daynay, shalay baanu sii daynay, sida xildhibaanada hore sheegeen. Sababta ugu weynaynu u sii daynay waa abaarta taagan ee dalkeenna ka taagan maanta haysata. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto oo uu roobina siiyo. Raxmadda Ilaahay unbaa wada gaadha ummaddiisa. Waxaynu haynaa way iska yar yihiin, laakiin haddana dadaal baa laynaga rabaa inaynu dadaal samayno. Guddida abaaraha iyo cid kasta oo wax ka tari kartaba waxaanu codsanaynaa in si degdega loo gaadhsiiyo dadka wixii la kari karayo. Qayladhaantu maalin walba way iska soo daba dhacaysaa, waanay taagan tahay. Miyiguna waa meelaha ugu muhiimsan ee nolosheenna ay ku tiirsan tahay. Baatrool kale ma lihin, xoolahaasa inoo baatroolaynaga iyo dadka miyiga waxay dhaqanayaan. Haddii intaa la waayo waxa weeyaan waxba ma qabsan karo.